كان إنه للهي ربي والله عيدك محمد سيد بالرؤها السلام حي كدقالنت وحي كدقالنت لبعت الضب ذلك يدفك الواي نكي وحل لوس بيها الله قرابه كي أن ما جرس وحلو أن وحلو سبعين قاربا وحيلين عبد الرساق ونفر وقوية أدون في الكفرات بس سوى لك أكون لغة حقيقة حقيقة أوكي واللي بسد أو ميلتري هو بقرت من استاف يعيدا يهب يدوستوها أنا لفت يدو من عيدا هان شريبانا مرعا قوية دي قمت بادي بربر اللي شريبانا بريون اسموها سقولة بربر وحنو عرية للا عمارتي إذا ما دولدو إجرت وقررسا بقو إيقو يران شل يتوقفو إتقان وارك أريك ساسن إيفيري مجل للعالمية ستي وإسكا سعودي أيضو للاينا يأوح أسكري بلغو شايقو وحو ويري إلا أسكري تهار أم لاينا يأوح ويري أسكري باتا هذا حتى فقش داوضي يال كنسو نواضا قيب كالو كمدا برامج كيني واي تشوك وحانمان تودا تشوكنا فارح راقي واسوكي وانكي نباتدو كقاعدي جميع عضا عيناشا كون ياساقال بقول يسديد يستيتكي وحوكا هلاي داد هالكا لقولاي سدو كلا واحا كجرتي يدرنا إلو قرم وايي نكي بدبادي مقعي سوالو ما يستيران ويدو حال هادو دنتي سالايشاقي واد دنتي إلا هاي انو حارستو نين عبدالرساق لايلا هادو او يبدبادي هادبا عبدالرساق يأساقو ويكل ما mid ba gaar baan soo aragnay hada faarax baan wada joognaa faraxo ya ku sheegay Cabdirasaaq inuu nool yahay la wadii magaciisa saddexna garan waye Cabdinaasiro waxa ii sheegay waxaan ka hadlay idaacadan ha noolaato waxay waxay weydiiyay ninka la yiraahdo Ayaan Xuseen Cabdi Ayaan Xuseen Cabdi markuu uu weydiiyay taariikh nololeedkii iyo marxaladii soo martay markuu uu weydiiyay waxaan ka hadlay nin inuu ibadbaadiyay nin la yiraahdo Cabdirasaaq Maxamed Cali laakiin Maxamed Cali markaa xataa uma aqoonay inaan u aqaan markaa waxaan u aqaanay Cabdirasaaq ninkaas ayadoo galab baan la helay galabtaas annaga markii hore burcaan ku xirreen dadkii burcaan laga aruuriyay oo hoteelada iyo laga aruuriyay baan ahayn dad ganacsataahan ahayn markii dambe adigu marxalad kastaba laga soo maro waxaan la soo badbaadiyay oo la soo daayay oo la soo fasaxay ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha ah Maxamed Kaahin iyo Maxamed Cali ayaa warqada noo soo qoray waxay yiraahdeen nimankan waa niman ganacsata hal la kaxeeyo hal la geeyo waa niman shacab oo ragan ula dagaalamayna baahan waa niman shacab هل لقي ماشي ليلا غرغر غرغر waa meesha isaaqa iyo daaroodku ay xuduudku ku leeyihiin xataa ay angala saddex reer wada degan ba filay marka halka hal si daayo hal lageeyo hal si hal fasaxo saahiba waa soo baxnay burcaanu ka soo baxnay afar nimo waardiyahana lagu soo daray afartii nimo oo qoriyay sidata waana lagu soo daray waa soo soconaba waxaan nimid meel la yiraahdo aadan maan yare si fiican xadka Itoobiya ah meeshaasoo dad badan ku soo qaxay oo dad badan oo burca ka soo qaxay iyo laawacyo iyo magaciisi iyo kayd rasaas iyo wax walba yaalaan marka meeshii markii nala keenay goor maghribaan soo galay markaan soo galay meesha nin baa ciidan ahaan joogay oo ah ninkaas wuxuu ahaan jiray dawladdi Maxamed Siyaad Barre askari oo ahaa hangash buu ahaa marka hadda markii qalalaasahan u dhacay ayuu ku soo biiray isla markiiba meeshaas aan badax looga dhigay ninkii markaa anaga nimanka dhawday habar jacle ahaayeen meeshana waxaan soo maray deegaanka aan soo maray ama aan markaa joognay deegaan Habar Yunis buu ahaa ninkii markii meeshana la keenay wuxuu yiri nimanka habar jacle ay wadaan waa niman saraakiil ah habar jeclo ayaana dan kale sidaa daraaddeed anigu nimankan ma sii daynaya waan laynayaa
nimankan walaalaya markuu yiri ba odayaashi magaalada iyo wixii oo dhanba soo baxay waxa la yiri ma leeyin kartid kuma la dhacdid waa nimankan waa niman shacaba waa la yaqaana warqadahana way wataan waxaan soo daayay SLM marka ma leeyin kartid laba markii habeenkii 12ka la saystay ma leeyin kartid nimankan ama siida oo warqadaas ay wataan ku siida haddaan sii daynayn waa bergi baa la leeyahay habeenkii waa la isku jilba murxay waxaa la yidhi marka ma leeyin kartid waxaad samaynaysaa ku celi nimankii halkana kuma leeyin kartid ku celi nimankii warqadaha uu soo qoro sii daay habeenkii dhan baa la saystay waagu markuu beriyey subaxnimadii annagu waxaan ahay 12 qof iyo gabar rag wuxuu ahaa 12 qof ayaan ku ahayn waxaa nala socotay gabar ninkeedii lagu dilay burco oo ninkaas lagu dilay wuxuu ahaa xarun xogeeyo xisbi wax saas marka xaaskiisii oo 2 caruur wadata nala socotay gabadhii iyo 2 caruurteed baa nalaga reebay 12-kaygii qof baa nala soo daayay baa nalagu soo celiyay burco 4 ciidankii SLM ahna waa nala soo saaray salaadii baan soo baxnay waxaan soo soconnaba casarkii waxaan kusoo dukanay tuulo liila goray ood casarkii markan meesha marka kor baa nalaga ilaalinayahay maxaabiis aada ma ihin oo xirxiran ma ihin annagu 12 qof baa nahay laakiin 4 nin oo jabhad ah oo jabhaddii SLM ahaa oo libisan ayaana wada waynoo ogolaa marka qadaynayna oo meel nimid waynoo ogolaadeen qadadii haddana casarkii inaan dukanno way noo ogolaadeen markaan casarkii goray ood ka soo baxnay xoogaa yar markaan soo soconnay ayaa waxa naga hor yimid ninka la yiraahdo Cabdixakiin Sumuni wuxuu yiri gaari Land Cruiser watay layr buu lagu soo shiday waa casar gaaban layrkii markuu lagu soo shiday wuxuu yiri war niman kanu maxay ahaayeen adigu war maxay ahaydeen waxaanu wadnaa niman caynkaas oo la isku qabsaday oo waa saraakiin iyo ma aha iyo la isku qabsaday oo burca lagu soo celiyey nima burca lagu soo celiyey oo saraakiin iyo la isku qabsaday nimankii buu yiri canaan dhigaha u saaray kala leexi gaariga halkaa ku leexi ka deji baas hala mariyo gaarigana halaysoo daba dhigo yiri hadal intaasa u dambeys gaarigii baa la kala leexiyey la kala jiirisay meel banaana oo lagu dhegin wadada rafaan ku soconaa ayaa la geeyey waxaa la yidhi halkaa ka dega larag waa la isku kaayay wareejiyey halkaa ka dega waanu degnay beerka dhulka dhigaa la yidhi beerkan dhulka dhignay wadaad noo weynaa oo xaaji ismaaciil la dhihi jiray ayaa yidhi walqabladu ma ujeesanaa qabladiinii meesha rabtaan ujeesta walaa shahaadada qabsada qabladana ujeesta saasna gacmaha markii loo soo dhigay 4 nin rasaastii bilaabeen ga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 g
أنا أقول مركا شن حبا يقول لعدي مال هاليس سنة إيجا مدعي بس ميد بانس كان لغي ساعد با لغي فرتكوي با لغي لابحي و لغي لغاج قرح وسيل لعيا أنا أو مركي نلغي لغاق الشقة اللي لماتي بان مدحا لسو كعي قعنتان سو قاد وإيق شيريه با إيقو آي سيديه لف إما تشبنا ميل هاليسو هالبولا لإيقا مدعيد قعنتا سو قاد وي قاد مويسي لوقت سو قاد وي قاد مويسي رجي بان لبدا لنا وإيقي وحن أركي إنان وحن نولو كتشيرين حتى والله الله وحن يقول وحن نولو بيدو كتشيران ما لها إنا لله وإنا إله راجعون ويابي وحن إلي والرجان سفي عم بي قول لنتين أريد أن أسحهم بعض اللي ما نسا سببتي طيب ماشان شنقر مالي ماشي وميل إلا قد هاد إي إيماني سو إبت بأثيني سنة قرر بايو قال لي هو إنا سبحانه وتعالى باكو بتبادين إياه من آدم وحب مشيكو كوح بتبادي هو قال لي كوح دلالة هو قال لي لكن قفكو مركو مرحلتكو لحجيري يقينتا تي وح كسو كي أياجيرا يقينتا واسداس وأذيك الله كدلي كرا الله نكو بتبادي كرا
وهذا وحن جريا وح إلهي أنا أنت يجريبي إن الوقت يجي قلنا وصدني أفرس بكذب وأنا جهلية صدني أفرس بكذب أنت سو عرورة أنت سو الدونة أنت سو مرحلة هالمرة مركا سداسة إلهي أركيس وكاس أنا جي مركا وحن يرجع قاتم يقول إنتين سفي عن يقول إنتين أديك لكن ورابا مش كقولنا يا كو إمانية يا سقيسة سحب هذول إمانية وحير مركان شوي دقيقة غير يعني إلا تولد الشبع على عين أشياء يقولوا وتولد ما هن ميلوا سوق حي أو جيد الله وابتيا مركا وحكوا يلا مقام كعين أشياء كوا يلا هروين أو بيانا بي حريات كتيران ويكوت الله صاحبه ذيك اللي يرى عبد ناصره بل إلهي وحركه وحكوا كل شيء ده صحيح إن يرمك أن شو وحن مغلي وروا كواس وكوا وركارة إلا أن مك أنت بحين تولد تجين السجارة كي يبصدين بل يربحها حبتها كرديسين مركاسي وحيدهن أرس ورماشان إلا أرس مجري برضه بل إيش جاية ورماشان إلا ذا إذكو أرس سمجري تبعها كرديسين وإيش كذا تجين نيمان كي نيمان للي يراه اللي حين لغدين وإيه ما ندت كي لحق الجلال أنا يوم مركان نيمان كي شقل لودي مركان مغلي أيام هذا لو حنسك اللي جميل نفط بان شعل است نفط هذا الآن الحياة كعقادة إيه محدود لمن ويد أيام شعل است الله نفط حي وحياة بدل كل شيء جسا بس نيمان كي للي يراه هو يوم ندت كي باربالة باص بورئيو تسريال من الشبيه ورمني كنفير وربك بقرر إنسان ها وارواني ما كي قنع ستضعها إنا لله وإنا إلهي راجعون والبركة تيسري سفيري مقالة دوغة مقالة مقدشو أبو الراس وحبيش الشيء وحان أركي نمان كيبان وحان كقرتي لأن يردأها وحي قرقرتي نمان كي قنع ستضعها نمان كو الريال بيها يعني نمان كان لأن يردأها هنا أدو السوق أريهي ملاها تيجي جرين وقرتين با وارني كل ما كان محو كله وارني ما كان فقش ماهين إن لله وارمحوني كل أنا جي مركزان حريص بايسوق الشيء اللي ممكن كي يلي نيون كي بان الله الله اللي يرضي الله الله وحنا وارني ما يو أنا جوا النورة هيا أي وصويا عن ويجو وارني كان يو حي الله يكبر حي يي قرا نيون كي اللي يرضي هاي يكرتورا أيه وحو إيه مني وينو أضيع وأنا سله وقت دبعت كتير وقرست كوان قريه وقادي كلا لكن قريه بستان مركو إسوك نكانا نول باليير مركز إسوك كرستاجي مركو إسوك كرستاجي بان ورادهرو أما مش إيجا قاد أما نفس في عن إيجا قاد قريه وسوركت قريه مركو تسوركت ساعة إيجا سوفورانيه أيها ويلي يلا أكتاقنا يا قريه لونتك أقلك وار هسكو دلين وار إيجا سلامات ألك كلية إيجا سلامات هسكو دلين أبا نكا وح إلهي كبحية يود لها هو الدلية إيك وضعي مركزو قرقي قربك كو عشتي مركزو الأذير كو ديلي ماهي وكو قاضي إسلام مركزو وحو ويلي ويلي يرو اللي يراه أصوه أول علي آبا هبلو كالي وويلي آبا قرقي تك قرحنا وقدكو سيقلي آبا قرقي تك كاريونها قرقي يالله إسو قاد مركزاني والبيو مركزو يلي عقد بيانكو صدر واللي يقتك كل واللي يقتك مع أودجي حوجا يربى المشي قال لي هذاكو نص ساعة كده لما كي يجاري كاريونه وط وشن اللي يراه عقبيها يوضعي عقبيها يبان عبي وإقادين كاريوني سارين ويقول رح نلقوا لول بعاد ويقول رح تبي عاد عين أشرقي يقام بيا قال لقوا لول عيدة تريها ها تريوي ها أنا قلنا اللي يراه عن هاي لكن لذن waxay ugu sii riixaan iyo waxay ugu sii riixaan waxa la yeeyay meeshii tuuladii dhaxdeeda geedii tuulada maana waa geedo la waabwaabtay oo dad dhaawac u qaariyay oo haasaski burca laga soo yaacay oo dad burca dagaal xoog leh ka socda diyaarada wax duqeynaya altiler iyo adun wax balle soo ma harin way soo qaaday meel banana ha lay dhigay jawaan baa ciid lagu soo shubay barkin baa laga dhigay caag biyayna waa laga dhigay waliga kala tagay meeshii dibar iska oolay adigu habeenkii oo dhan baan meeshii iska galgalanayay
إلا ماشي وح دقاتير مرها وحبا مرها بابور با ماشي مرتا وداس ودان هين ولا مراه بجرتو وحي ماشي مرا يبا وحا ليرا ولي فقشو لا وعا هالك يالا خير بدنا هالك أنا لقول لاي ولي سكر لوبتا ولي قطقا واجي با سيدي إيقو بريي برقان كي مركي تاعدي سدح ساعة يبر أفر ساعة ميلهاس subaxii waagu markuu bariyay waxa ay ugu dareen markay naag ba lid agteeda chiefa oo ido haaskiisuna oo meesha oo asagoo lagu soo qaxay oo meesha degan yahay ba islaantii subaxii wuxuu yiri naheel he na balin oo cabbi karo koob bigaysa u keen koobkii bigayska lay keenay habeenkii oo dhan markan yaababa biyahaygan qubanayay koobkii bigayska lay keenay waa cabay naabal laba xabo laxoox u keen markaas isiri war naga daaniya o xabo laxoona iska siirbay ninka la daala dilaya bes adigu saddex saac iyo bar afar saac meelahaas barkay tahay waxaa yimid nin ciidan wata oo sarkaala beebeeyaal iyo wuxuu wataa baabuur kaloo cabdibilayaal oo qoryo saaran yihiin ninkii tuulada dhinacaas galbeed buu ka soo galay waddaduu ku yimid oo xoogaa saa ugu soo leexday waddada dhinaceedaana joogaa markuu la arkay baa la yidhi kanaaba dilaya kanaa dilaya ayaay asalaam baa timid waa lagu soo tuuladii o dhan baa soo yaacday bal sida lay dilayo ayay rabaan inay u fiirsadaan tuuladii waa soo yaacday waa lasoo dhoobtay asagiina waa yimid ciidanka xaggoo kale joojiyey asaga iyo abaanduulisi ay soo raacay waa ii yimaadeen way kor yimaadeen waxay dhaheen ninkii markuu i arkay ayuu wuxuu yidhi marka ninkan waxaa loo sheegay in rag badan meesha lagu laayay nin dhaawacuna uu ka dambeeyo marka raggii la laayay akhbaartiisa iyo wixiisiba u socdaa in raggaa la laayay ninka caynkaa suule oo mataqana amarka lagu laayay oo bixiyey oo cabdi xakiin simuuni amarka bixiyey wuu la socdaa laakiin wuxuu u socdaa ninkan dhaawaca way soo kor istaagay markuu soo kor istaagay dadkiila soo yaaceen buu yidhi waryaale cuquubadii faqashta ku dhacday inay idinku dhacda miyaynaa ka yaabay markaasale maxaa dhacay war ninkanu nimankan la dagaalamayni maaha war ninkani waa nin shacaba war maxaasaan loogu dhowranayaa maqasa lay keeno marka sarwaalki iyo shaarki iyo dhiiggi iyo wixii oo dhan iyo buumadii iyo garanki wixii isla kay qabsaday ninkii markuu ifiiriyey maqaskii baa loo keenay ciidankiisii buu aaday laba go oo waaweyn oo laba go oo go sariiryada laba nafarkaa ka soo qaaday waa ii keenay maqaskii baa loo keenay wixii buu iga kala furfuray dhiiggii iyo wixii isla qabsaday dharkii halkaa iga dhigay dharkii markuu halkaa dhigay uu labadii go igu duuduubay uu yidhi geedka qulaca hala hoos dhiga ninkan qaada waa lay qaaday geedkii qulacaha lay hoos dhigay geedkii markii la hoos dhigay odayaashii iyo wixii o dhan u yeeray wuxuu yidhi ninkan hadda ma qaadi karo wuu dhiig baxayaa dagaal baana ku socda ninkan halay hayo anaa u soo noqonayo qaadanaye anaa ninkan meel geysanaye meesha dhaawacyada islam la geeyey iyo meeshaan geyn karaan geysanayaa dagaal baa hadda igu socdee ninkan halay hayo nin odaya markaasaa qaar waxay dhaheen oo ninkan haddaa la dilayaa markaasuu inta buuggiisii warqad ka jaray oo la qoray oo wuxuu yidhi kaalay nin odaya u yeeray ragga ugu weynaa kaalay hebelow ninkii baa u yimid wuxuu yidhi lama dili karo looma hanjabi karo lama taaba karo far lama saari karo nimankaasaa qalad ku dhintay oo qalad lagu laayay ninkan raggan la dagaalamayna maaha waa ninkaa shacabka waa ku kaasaa ninkii yiraa waa dilaya adigu warqadan farta ka saar cabdirasaaq baa qoray farta ka saar mar qolka waxaa imaanaya dad burco dad dhaawac sida oo burco dadkoodii lagu soo laayay qaar baa dhahaya war nin faqasha oo dhaawaca halka yaal way soo farabaxsanayaan nimankii baa loo dhiibayaa warqadiyaa laleeyay warqadan cabdirasaaq baa qoray slm ninkii ugu weynaa meeshan aaggan labaad haystay cabdirasaaq baa qoray warqadan
مركزون كدب يجي اللقنة يا صاحبه سيدي بقى مدو أدوك بل يحوغا أن ميشكو أهلي ما يهابينكي أيهو أباك دوليسي وحسو اللي بلبن يفو أريا إيو با داوء إربادة بالسريبة لكن أن سريق لين لبادي نفو أريا هذا وكياني نف أنا اللي قلي أو نكي أدوك هايي أو إي حل ساري لعكتي إي وحي نكي بلون ديبي neefki ariga labada neef oo ariga asaga loo dhibay arbadii war siriig ma leh maxaan sameeynaa ki aban duulay wuxuu yiri siriiga irbadaha adigu aad geel ku durtaan oo xoolaha ku durtaan ku dura waa istiliishki markaa waa siriigi dawada lagu jiidayay dawada lagu jiidayay istiliish baa waa hal la duro ninka anaga xoolo hal neef oo ariga ninka u qala saddex neef oo ariyan siinaya labada neef oo ariga heeb niman dhalinyaraha loo dhibay geedkii si fiican iigu waa geedkii si fiican ugu waaba la yiraahdo neefkan la qasho geedkii si fiican iigu waabe kii kale ninkii odag ahaa islaantiisi ayaa loo geeyay islaantii solay bay kasoo dhigtay si aan la arag oo maqal bay u soo samaysay jawaanay ku soo shubtay madax ayay dhigtay odag waxa uu ii keenay laba daasadood oo midna aan ku kaadiyo oo saa ugu seeray ilaa saxaro mali iyo cunto cuni maaye midna biyaha laygu soo daro ama qaar baaba inta ku dhibaada dhahaya maalin walba waa laysoo kor dhoobanaya markaasaa waxaa la leeyahay qaar baa dhahaya war bal maqaayadaas maraq uga soo qaada daasada leeyahay ord maraq kusoo shub ama caana kusoo shub dadku wax walba buu leeyahay maalintii haddaan maanta layga celin berito saddex iyo afar qof baa layga ceshaalay waa ku dilaynaa qof baa kul waa dilaynaa shan qof baa ku dhegaysa maalin baa waxay soo kor istaagay wiilkii yaraa oo odaga markuu qorigii ugu soo fooriyay dhunta kaga dhigay wiilkii baan ku yiri adeer magaca magaciisa wuu ii sheegay ma xasuusto aduu dadkii dad badan baa wax ii qabtay dad badan baa wax ii galay dad badan baa axsaan ii sameeyey ilaahay ajar iyo xasanaata ka siiyo anigu ninka la yiraa cabdinaasirow cid aan cuqdood u qabo oo ila hal habeen qof oo cuqdadu iigu hoyatay calooshayda ma jirto kii i dilayna de un qadar bay ahayd maanta wuu iga hooseeya cabdixakiin sibuni waan cafiyo cafi iyo saamax ilaahay weliba naxariista jana ilaahay u dib dhaafaan leeyahay kolley de soomaalidu adeer inta aan wanaagooda dadkii meeshaa joogay waxaan ka sheeganayaa wanaag nin maalin qori ila baxsaday iyo naag bashxaraday iyo waxaas hadda wax macno leh ma aha laakiin dadkii meesha a joogay waxa uu aniga iigu qabtay dee wax laga sheekay kara maa markaasay cuqdaduba ii gashaa cuqdadu wax la yidhaha ma jiraan ninkaasna waan iska cafiyey wariyihii kaa horreeyeyna waa u sheegay wariyayaashoo dhanna waan u sheegay dadka soomaaliyeedna waxay ku tusaysaa soomaalinimadu inay wax qaaliya tahay waxaa kalood ogaanaysaa dadka dad iska axmaq huna inuu ku jiro dad wanaagsan oo lafahoodu wanaagsan inuu la heli karinna inuu ku jiro waraysigii markii anigu aan bixiyey oo aan ninka la yidhaahdo ayaan le aniga marka waa kuu sheegaya waxaa jirtay meel la yidhaha waraabeeye oo xagga iga xigtay bariga iyo meel xagga galbeedka iga xigtay oodweyne la yidhaha ciidamihii ciidankii maxamed siyaad barre ciidamo ka mid aha ku go-doonsanaa cabdirasaaqna slmt ku hareeraysnayd ayuu madax u ahaa slmt raggi kalena waa kuwa gudaha ku jiray sideedaba nimanka slmta ah oo saraakiisha ahaan jiray horta niman xarraga dagaalamayay ahaayeen boqolkiiba boqol ciidamada faqashta way ka fiicnaayeen laakiin waxaa jiray dad oo shacab ahoo qoryo iska qaatay oo iska jadbaysan oo maxay dhihi jireen magac bay u yaqaaneen magaciiba hadda iga maqan dadkaa shacabka oo yacnaha gaasdhagoole magacaasa iga maqnaa gaasdhagoole dadka ay dhihi jireen gaasdhagoolaha
dadkaas waxay doonaan waa sameeyeen laakiin nimanka islaamta ah oo waaweynka oo raggii saraakiisha ahaa jiray raggaas sida faqashta iyo wax ulow midna ma ahayn markii dambe xataa cabdixakiin sumuni aan weydiiyey waxaa la ii sheegay raggii dambe oo gadaalka gaarka ahaa inuu ka soo cararay maxakamadda racfaanka ee gobolka galguduud iyo samareeb inuu ka soo tegay laakiin raggii feerastiga baxay oo islaamta ah sida ina kaahin iyo dhagaweyne iyo haddana la ku diiday maxamed cali iyo maxamed waaba ninka hawsha bilaabay raggaas cabdirasaaq aan iyo ina goosaar iyo ragga jaamac goosaar iyo allah u naxariistay raggaas dee raggaas rag qadiyad waaweyn ku dagaalamaya ayay ahaayeen adashiino iyo adashiino kale iyo xasashiinihii isaga la dili jiray iyo wariyaa koobi kara yaa koobi kara rag saraakiishii qaaliga ahayd ayay ahaayeen marka laakiin dagaas nagooley dee isaga lama xukumi karo dad sharci lama aha marka anigu cabdirasaaq waxa maalintii la yiri ood weynaa lagu dilay faqashta waxay samaysay ciidan xog lahay inta soo bixisay iyo diyaarado ayay ciidankii waraabaya la baxday asalan badanna waa ku dhammaatay ayagana rag waa ku dhammaaday laakiin rag inta badan hubki iyo wax way la baxeen haddana maalintii dambe ciidan xoog lala soo baxeen ciidankii ood weyne ku go-doonsanaa ayay la dagaalameen waa maalinta maxamed cali uu dhimanayo maalinta marka qaar baa marka waxay ugu yihahdeen cabdirasaaq wuu dhintay waa axmed macalin haaruun baa hor dhintay maalintii xigteena maxamed cali baa aduu toddobadii bishuu dhintay axmed macalin haaruun 12-kiina maxamed cali baa dhintay marka way su tala way su furanto waa markii burca laga soo bixi doono ciidankii ood weyne banaystay waa ciidanka burca ka soo saaray SNM waka marka saaxib markii sidaas wax u dhaceen cabdirasaaq waa dhintay markii la yidhi naxdintan maxay ilaahay baa garanaya waxaan niyaystay inaan ana dhimanayo oo laydilayo marka nin baa maalin wuxuu yidhi layga celcelinayay cabdirasaaq sheegaysaan su kii dhintay asagiiba waa dhintay maxaa buuggu qoray iyo muxuu sheegaya iyo warqaddu qoray maxay sheegaysaa war ka kacaa la yidhi ma taaban kartid ninkan asale baa meesha dhigatay horta saas ayaa ilaahay cabdirasaaq badbaadada saas ilaahay badbaadiyey cabdirasaaqna waxaan ma garanaysa oo maskaxdeyda uga bixi waayey ilma wuu ilmeeyey wax kale iska dhaaf raggaa meesha lagu laayay iyo duruufta aniga aan meesha u aalo wallahi ilbaan ka timid wuu iga go-i weysay magaciis wuu iga go-i waayey maalinta ayaan la i wareystay ayaan marka waxaan ogaaday wiil uu dhalay marka okay halkaa haiga boodsiinin cabdirasaaq markuu dhintay aduu dhimashaad xisaabisa ana dhimashaan isku xisaabiyey aduu rafaadkii kale martay waa adigaa baxay ilaahay ku nooleeyey yurub baad gashay kii saasan anugu ku baxay goormaad ogaatay cabdirasaaq inuu nool yahay inuu cabdirasaaq nool yahay waxaan ogaaday markan ayaan la i wareystay oo aan u sheegay ninkaasu inuu badbaadiyey ilaahay weyn ka soke oo abaal weyn oo aan la soo koobi karin ii galay weliba waan weydiiyey waxaan ninkan saraakiisha dowladda miyuu ahay haa okay muxuu ah ka sii ahaa markaasaa waxaa lagu yidhi ninkan waa ciidanka cerka yaad weydiisay markaa dadkii meesha odayaashii iyo qaar baa isoo kor dhoobanayo marka xaggaad joogta dhaawac ahayd waa marka dhaawac ahaa ayaad xogta sii bad ayaan xogta sii wadan waxaan ninkani i badbaadiyey oo sidaas maxaa la yidhahda cabdirasaaq la yidhah muxuu ahaa ninkaanu saraakiishii slm waaye slm u tallowday oo intan la tallaabin muxuu ahaan jiray wuxuu ahaa engineer bylod engineer bylod buu ahaan jira saasaan marka anigii cabdirasaaq saasaan marka cabdirasaaq inuu kan yahay marka markan ayaan la hadlay laakiin bylod kumaa dirin markaad ayaanla la hadlaysay ya markaad ayaanla la hadlaysay aad u sheegaysay inuu engineer bylod yahay kumaa darin kumaa darin laakiin markaan dambe haa ayaad iminka ayaad sheegaysaa inuu yahay engineer bylod aniga markaasaan weydiiyey marka wiilow dhalay ayaa markuu ayaan la wareysigaygii markuu maqlay iyo cabdirasaaq ayuu oo jooga turkiga jaamacad ka dhigta ayaa wuxuu yidhi ninka aad sheegaysaa waa aabbahay markaasaan yidhi aabbaha miya ahaa aabbaha muxuu ahaan jiray markaasuu yidhi aabbahay wuxuu ahaan jiray yacnaha intuusan slm gelin muxuu ahaan jiray engineer bylod buu ahaaba engineer bylod ah
qoladan diyaar diyaaradaha ee cilad bixisa ee jeegreysa cilad bixisa jeegreysa waxa soo aha oo abaha manooliyay abahi uu nooliyay maasha allah halkaas ka soo baadi raadshi halkaas cabdirsaq ka baadi raadshi waxaan ku sheegayaa marka cabdinaasirow dadka soomaalida ah dadka soomaalida ah horta waxa isaga yar qaldan qabiilka iyo iyo diinta oo isaga qaldunta war dadku soomaali wey soomaaliduna boqolkiiba boqol waa islaam islaamnimadii waxay kasoo horumarinayaan qabiilka qaar baa waxay leeyihiin cabdirasaaq waa nin reer waqooyiye adiguna reer koonfureed baa seesee walaalkaa ku noqday war waa walaalkaygii ila dhashay oo ina raaga ahaa ayuu iiga qiimo badan yahay wuxuu se walaalkay ii qaban buu ii qabtay waa walaalkayga saxda ah nin kastoo soomaaliya oo wanaagsan u leh waa walaalkay soomaalidu hadda aniga siyaasad uga kama hadlaayo waxay isku haysatana waa la yaabanahayba waxay isku haysato qabiil bay isku haysataa marka qabiil war haddaad aakhira u hoyato qof kastaa kulli nafsa tudaaqat lmowt shaqsi kastoo soomaaliya wuu hoyanayaa ma qabiil baa lagu weydiinaya wax qabiil ku weydiinaya ma laha waxa walaal lagu yahay waa diinta islaamka wey waxa nin kasta oo wax kuu qabta ama ku wanaajiya na waa walaalka nin kasta oo soomaaliyana wanaag baad uga fadhidaa laakiin waa reer hebel inaad ama ku nacdo ama reer hebel aad ku wax yeelayso isagoon waxba kaa qabin adiga dee waxa weeye anigu waxaan dhihi lahaa war soomaalidu ha iscafiso war soomaalidu ha iscafiso war soddon iyo afar sano iyo ka badan soddon iyo afar sano marka aan ka hadlayo slm iyo ss d f iyo u s c goorkii qoryaha qaadeen maxamed siyaad barre dagaalka ku bilaabeen ma taqaan khaasatan slm waqtigii dagaalku bilowday ma taqaan ss d f dagaalka qofkii bilowday ma taqaan maxaa maanta la hayaa kudka guur qanjo u guur nin baan gaariya allah u naxariistee baa wuxuu yidhi gobolkiisa waxaan ka dhagaystay nin dembilu hadduu jiro uu daanta kale yahay daanta iyadana waxa yaal mid kaloo ka sii daran war soomaalida ninka xun way u dhaga nugul yihiin ninka wanaagsan may u dhaga nugulaadaan war maxaa dadku waa soomaali war waa isla wada dhashay haddaad maanta aad tagtid raas casayr iyo raas kambooli haddaad lowyacadda haddaan hadda maanta tago niman qaraabanahay baan ka helayaa hargeysa warkeeda badhaaf raas kambooli haddaan tagana niman qaraabanahay baan ka helayaa war soomaalidu waa dad isla dhashay anigu waxaan dhihi lahaa soomaalidu ha iscafiso wixii dhintay ha la cafiyo waxa nool ha loo naxariisto ninkii wax lagu sameeyey ha loo garaabo kii aan ma garasaa wax loo aan wax lagu samayn intaasaan anigu soomaalida anigu uga tegayaa nin weynoo odayaan ahay qabrigii baan u dhowahay ninaan maanta dem anigu ma garanaysaa colaad u qaba ma laha niman maanta maxay ahayd cuqdad uu haya ma laha niman maanta ma garanaysaa aan leeyahay ilaahu yaa kuu keena aad ka cadgoosatide ma jiro marka saas aan cabdinaasir kuu sheegaya waadin cabdirasaaq waa kulanteen markaad magaciisa cabdirasaaq waa cabdirasaaq gamba yare naanistiis cabdirasaaq axmed cali baa la yidhahda waa kulannay waa kanaa waa wada shaahaynay waa wada qaxwaynay walaalaan noqonnay inta nool lahay waa iska warqabaynaa gacmahan isqabsannay waxa weeye waxaa laga yaabaa haddaan xoogaa yar sii noolaana in wax ka sii weyn aan sii kala dhaxallo baa niyaddayda ku jira maxaa waa is aragteene maxaa ka wada hadashay cabdi waxaan ka wada hadalay aniga ayaa mahad celin u keenay walaalkay cabdirasaaq cabdirasaaq axmed cali yacnaha noloshiiduu leeyahay soomaalidu waxyaabaha ay ku walaalowdo waxa ugu badan bixin buu ugu leeyahay nin maanta marka aan anigu bixintaydii sii kara ma aha laakiin waxaan ku walaalowno isagu nimid inaan walaalkay u mahadnaqo inaan u mahad celiyo ilaahay baa mahadda iskale
كسكو وان امهات عليو ان ولالونو ان المعركة اسكور قبنو ان المهيقو ولالوبان انا اسكلاف المهيقو ان ولالوبان ان امهات عليو ان دعي اسلو ويدعي ما شاء الله ولا لا هي نكاس ونس اوغالينا ويسدعينينا ووضع حويلي ووضع شاهيلي وانا اسكحر لا دورنا انت نور الله نفتي بجرته ساسا مركع عبد الناس عبد الرزاق وصير رات اوكي عبد الرزاق ما نكا اداو عهيدي وكاد الوي يا ما انت لو دي نبوا قبودين وقت بدن باك سوريكي سو صح ما صح حقيقه حقيقه اوكي سيدي وجهي سكوا قونسات محرير كاسون بعد مسي كرسوني بوحها اثنين انه يهي انه عبد الرزاق يهي انت صح وحن حقيقي سو وجهي وجهي ويان قف قف هرت ما انت وحو هاي نقري ستة او توت ستة او لبسد او ميلتري هو بقرات من استاف يعيدا يهب يدوس توها انا لفتي دو للعيدا هان شريبانا قفك مركز ساو ايغو وانا قانا وحا او كسمي سيا اي وحو يهي وانا قانا نن عن عيد الصومر إنه وح ما بس بين كربا وح أسمي نيمان عيد الصومر إنه ما بس بين كربا بركة عيدا كمرك ورسة والدنيا أيا لغو بيرا عيدا كوح الله يراده واحد عيدا أتين ذلك الشعب كا بل أفرس هذا لك ورأدي عيدا واحد أطه وقرية أسدتا ذلك الشعب كا دلك يا دلك يا دوسيتا وحصل لومبيرا مركب وحكوم مغل نك شعب كاي نك عيد كاو نشعب وك بحكرة هذه اللفت هذا أو إلى هي وكوك سولي بكرة أو شعبك حويان معها أنت بدن قرش إليه وحول بالغيرة رجع عقل أنت عقلك تشد شعب كل أحد يسكت سمحه بخرك يسولانك رجل الحديث كصبح وضد عقلية وضد تاريخ في عناية لكن نك عيدا كأ وحلو بيرة إنه عيدا وياي ذلك يا ذلك السلام حيك تقالنت وحيك تقالنت لبعت ضد ذلك يا ذلك الواي ما همرك تاسوك إني كسي بدلان أيقونا وذلك الشعب كأ رأسه واحد دولا كسب بيان لكن دك حبتها سوريدة يا أقولي هاي استو توتا هاي استا أو تلس كي محمد زياد براء إيه وحقو أنكو قاتل إيه كدل قادان لا لا دك علمان ما قلت لكن كم دك كم يسوى قصدين قصد كده ما هين أنا قلت ما لنتي أي برع إسلام سوق الشيء وما ما قلت الحديث أفرت كونان ما قلت أقول حمراء وحنو عري نيل عمارتي إذا إيه الدولة دو إيجرت وقررسه بقو إيغو يران شل يتوقفو إتقان وارك أريك ساس من إيفيري مجر العالمية ستي وإسك سعودي مقرر نسا السلامتو وحي لده قال لبي إنك حبت كذية إيا إنك لو شغل نكري أما إنه سكت بوها أما هو حسوها لكن لدك شعب قال لبي قال لبي أنا يقول لا لكن صورك صورك مية يعني هذا الوجه هو وجهي لكن هذا وقتي لا لو اللي هو قدودي ويل يرى قدودا ويل يرى اللي يراه هو قدودا ايوه ما انت اها هذا نفس هذا قدوديه لكن هذا وقتي انا مو سيد ويكي اسقول وما يكا وحا لكن ان كو غرتي مكو شيغا ما انت بان وحني نكن مركان كيابي نكن شعورته كم وقتها بان وحني نكن مخو اهان جيري وحن اوغاد ان شعب هو قري اسك قاتي انو سراهي انو غاس دغولا هيدا او نو غاس دغولا هيدو يا هيدن عيدنا او عيدن وحد انو سمين لها نيك ايو سمينلي هدا ني وانا اكثر اهي يعني ني وانا جيس او يهي وحن لسو كوبي كرين ام با وحا سمين كري مغرسا فيري شعب حتى دد وانا اكثر با كجيري انا دد كي نغه سو عليي ما يرى ان اوو تغني اد ما يرى دد كي ان اوو تغني او يري رغن لما لاي كرو كان إنه لله يربي والله عيدك محمد سيد بالرؤى مركو قبته سدح بلاد أفر بلاد أيوك سكي تذكى هالجيزة شو يقول لا دجال ما يسلم بوها بوليس بو هاجر على ليه هنجش أيو هاجر
وان ويدي دتك انو دتك نول بو ويدي ما قرت الهي نو واي مقليا ما قرت نكلا او اسغولا يو مرعوديده يغو بدباديو بربر للي جير رابليس بو اسغولا بربر باللي جير اسغولا هغش بو اي لخري وان كان اكتيس ان ما اها بك هدو مقليا اما لا يقان اسغ لفتيس بري إذا عدى ولا يقول أركي دولا موكس أصله ولا أركي دولا هلا ورست وحن أسمى أنا إلهي بقى يعني أحسن سقولنا ما ليت دم به أي دولا الله ينا أسكري بالله وش هو وويري إلى أسكري تهار أم الله ينا يا وير أسكري بات هذا طيب فقش برك هذا هذا طيب وليك أحسن كي إسمى يبات هاي بوير سيد عبد الرحيم ما كوبش قولي مع السلامة dad baro yaqaanana war magarad ala kulli hal abd nasir oo marxaladaas adag ayan soo maray umadana anigu waxan leeyahay war halays cafiyo af salasameeyo halays cafiyo waqtigu waqti anigu hada waqti badan baan soo joogay de maanta jiilka baanta joogo adigu aad kamid tahay adigaan hada i wareysanay wariya aad kamid tahay de wixii dhacay waxba ka ogeyba ya wax loo sheegay u bay haysta وادد اهلا وادد قرابا وادد وحول بسوء اسلام نوانا اسلام لماذا ايه ولا لماذا واسكبت ولا لماذا ما كي كل شيء اوكي ما بس كا اسلام كا الصوماليات اسكو جزية داتين انا ايه اديك هاد المانتر اللي بكرة يقع اتقول عدان ماهد انا اقول مدو باه انا اقول عدان ماهد اتقول مدو باه وحنا ايضا الصوماليات او اهلا او وضل الشيء بركة دات كساسوية هل يسعفيه dad kana ma xuu aha wixii dhacayna halaga gudbo halaga gudbo saddan iyo afar sano iyo ka badan afartan sano ayaan wax gacanta lagu hayo aan la arag marka ummada loo naxariisto anagu waa sii soconaaye cafiyo saamax baan leena sax waa mahadsanta daawad yaal inta waxaan ku hakaynaa qayb kale ka mid ah barnaamijkeena waa joog waa farax raaga waa suge oo ka waramayay inay isheeraan saaxiibkii Cabdirsaaq Axmed Cali Cabsaaq Gambayre ee Cabdirsaaq way sheekaysteen waqti fiican bay wada qaateen ee mid kastaba gaar baan isu aragnay oo aanu inuu taariikhdii iyo bal arintii dhacdada ka sheekeyo marka insha Allah inta barnaamijka midna mid ku kulmi doona waa aniga iyo Maxamed Shiil fi amanillah